هي أدى لعقت أدونك أي أم إف يا وربحن كسو صارتي هير كخيمين تي أي كو سميسي هنان كديبو إيجيستا شناد إبرام مش كدين عفين تا صوماليا أو هدى مرة يا مير غبو غبو أه قدي غسري هي أدى أي أم إف أو شر غارة كلاها رمها مالية دا صوماليا يا شاعيين إن صوماليا إي كقدبتي برام مش كا إي سي إف أي أها ديبو إيجيستا شناد إي كو سليسنا شرودها دين عفين تا taasi oo hadda ay fulisay dawladda Soomaaliya dhammaan shuruudihii ku xirnaa hanaanka ECF-ka hay'adda IMF ayaa ku bogaadisay dawladda federaalka Soomaaliya sida ay uga go'an tahay dadaalada lagu xoojinayo qorshayaasha dib u habaynta maaliyadda dalka xoojinta wada shaqaynta kala dhexaysa deeq-bixiyeyaasha caalamiga ah iyo hay'adaha kale ee deymaha kule Soomaaliya warbixinta IMF ay soo saartay ayaa lagu xusay in loo baahan yahay in laba laabo dadaalada lagu dardargelinayo kordhinta dakhliga gudaha iyadoo mudnaan loo siinayo beeqaaminta kharash bixinta si loo yareeyo bixinta kharashaadka aan daruuriga ahayn warbixinta ayaa sidoo kale xustay in ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo maamulka guud ee maaliyadda dalka horumarka laga sameeyay hanaanka midaynta mushaar bixinta wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo dhaweeyay warbixinta ka soo baxday guddiga sare ee hay'adda IMF. Wasiir Cilmi ayaa sidoo kale sheegay in warka ka soo baxay IMF uu yahay mid wanaagsan oo ku dhiirigelinayo in dawladdu ay sii xoojiso arrimaha dib u habaynta maaliyadda iyo deyn cafinta. warbixinta ka soo baxday IMF waa war u wanaagsan dhagaha bulshada oo misna dhiirigelin u ah hanaanka horumarinta maaliyadda Soomaaliya. arrimaha dib u habaynta maaliyaddu waxay ku socdaan waddadii saxda ahayd waxaana nagu aan inaan aragno guulo badan inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn ayuu yiri wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur IMF waxay sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku amaantay inay xoojisay maamul wanaaga iyo hufnaanta iyadoo horumar laga sameeyay hanaanka iibka qandaraasyada qaranka iyo heshiisyada ay dawladdu gasho awu kareero warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.